السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابك وحنا الشاكر أوفيشال مانت انتي جوغنا هلاع يوكي انتي كشدتا هلاع يوكي يا قيسي هيك فدي صاحب ذي قالي يا مانت عزومي ناك تنقص اللي جبتنا سمحاني خالي من تيتمية إخراجي خالوة ما شاء الله إخراج قصو دواو شاكر أوفيشال مر هورا وداون جرتي والسعو جرت شو بقى جيني مدهين نهار شاكر وقدح جوغتا مانت وقدح جوغا ما شاء الله هورت أصحابي وإذن سلامي مسكيني واتل والله مسكين واعطى صدقين يعني لكن فوق استنى مسكين ويا هيا تنا خطر تنا ايه نصحابي وين سلامي واني وا اخرى ان والله مر بدنا حد يجري صاحبي ما يقيس المشى يا الحمد لله ما انت واحد احتاجنا وادي قد داونايو ان مركا اكو فرح سنه هاي ان ما انت اركنا اي شيء ان صاحبه ديدا ان كستو مشى ايو انو لا سي جرتو ان اي شيء منو منيتا وانتو ايو بدنا سو سعداني هذا اللي سو دواو غبدا قلبي حب حب تاهد كو سو دواو حبيبتي قلبي حب حب عادي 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 سلام يا دمانتين أصحاب كحران شاكير فشيال شاكير فشيال روحانتي بدا ونشري وكفبنا لا إيه هرقي سنكا تشوغي بين ما كومتي أنا كفر مانت أبان وقفر حسن حي إنان حالة إذا أحدا يكسو بوغضو شاكير فشيال روحانتي ما شاء الله أدنا وايدي سلام يا وانا كله وهي إن شاء الله بحر تشيري متقانا إنا مرول إنا إنا قونين معنها مركي وقهري شاكير فشيال كسو بوغضو oo waxa la yiraahdaa insha Allah dhow jeer aan ka soo muuqdood ma garanaysaayay waayd salaad dhimaantiga kale yalla marka asxaabta gabadhaan waan jecel waa qab gabadheeni qalbi xab xabta ahayd kale qalbi xab xab miyaa taqaanaa baa ay ma baa sir qoy gabadho kale to isku afaatihiin aadraad general ku soo dhaweey marka saxaytir JK oo gabadhaad waa gabar iska qalbi xab xab oo shukulaatino ah marka saxan Allah qalbi xab xab baa maxaa lagu wadaan dhahay ma qalbi ila halkaas ka soo baratay bismillaah maya xab xab kaana ku hawna qaanam taqaanaha qaraha u taqaanaar ma arko ayaa una qaanaa marka waxaan la waatan hababki maanta garanaysay yaa ilaa la soo faasay allah abba afkiina ni weesta maxaa ku daari anaa kiina ku haystaaba laakiin anigu garan wayay laakiin anigu walaay galay yaabi ugu leeyab ku badnaa ka maqal dhankaas Hargeysa waxay ahayd gabar macnaha dirsnahay marka Hargeysa ka timaaday weena la soo dagtay marka islaana diriskeena waxay gadaa adeeg haye marka gabadha raqay rabtaa raqay ma dhahayso marka haye waxay taagan tahay xamarta u baahanahay naa walaalay xamar waa dhaxtaagan tahay taagan tahay xabuubna xabuubna iyo xabuub xabuub kan fuu yahay yaayo yaayo ha ani yaayo ku seenay gabadhi dagaal dheer ka booliso waxa la dhahay in xamar maxaa ka wadaa ana waxay ka wadaa in ii sheeg bahalkan raqay la dhahay sax marka waan yicil doontii walaalyaal oo ku heesanaa ilaah ku nooga taabo ereyadaas abaa laba xab nooga taabo laba xab nooga taabo wax badan baba ah laba xabe wax badan baa laha badi maxay ku sameeyaan baafka ya baafka kiin dar sin xidar sin xidar sin xidar sin xidar sin xidar ma khalin bo abo abo sin xidar ma la sin xidar abaa horta afka ma barheena qabsan ana soo ha oranine macallimada meesha idin joogtay barta maxaa iswa hada sadad maxaan bartay ambakiina waa bartay abaa hada baa sin xidar de sin xidar waa baatiga waa baafiriya dadka wax ma ku saaya sin xidar de waa runteeda barka sin xidarna sin xidar ani saw ka saaya miyey madrasa jooga quraan ka baxaya سيحني وراني ما ديوت مكساسين ما ديوت محلوة أنا أحدها مكساسي أنا أحدها مكساسي كلها أبو وانا ولا زايا خير أخيار تار حدا هو إما هذا باك قصوة فيديو وقاتة حوة كجرا حوكا كجوكتا أنا أحب خايدا حوة كجوكا حنية أنا كجوكتا معينها حنية مكجوكا سبارني مية هذا عشرة من البراي محبر من وقت محبر من صحيح أبو حيتري مديوت مديوت يصحي الدر dar waxa lagu wadaa nadii qasaal ma baafka baa horta ana horta xulo qso galay
waa ku haysta taanka waan kugu sheegay xiniyahaaga aad meesha ku joogtay nimiyal ka midrina soo naga wixii sameeytay soo wacan waxa yiraahday abaayo no imo naag maasha video isku duwanaa arkay sax markii reer uu qoyaalkan waa jifooya markiyaala markani ma jifo ma jiro waa jicilnahay bay waa jicilnahay aad fara saxaabay gabadha waa yaa maxaa la yiraahdaa dadka kale way iga dhawdahay raaxada kale micnaha horta reer ana li xoogi habiya li khaatibe asxaabana iskiin baro in qoftan in habrartay dhashay in habrana horta qiyaare ana idin bari doono horta naagtan in abtiday waaye waxaas ma dadada youtube wax joogtaa ma abriyar oo waay maasha Allah maamad meesha ani waaye barasho wanaagsan abaad wax xasbiir adiga maamuno ay oo naga gaaban waxaan baleey لا ماشي يا عير مركا ما يمنى يعني ابا ماشي يا عير ilm abtiyan ka hadlo yaa loobaatiin abtiyan meshan abtirsi iska daadi youtube aad dhex joogta dadka dan dadkaaga waa hoono adigii waana gashtaade ku taala adiga ma dhihin cuqdada qabna cuqdada la idin gaaray ma hayn taas baa la idin gaaray ma garanayno ma cuqdada ma laaba cuqdada ma qabno ciyaal xamaranahay marka aan lahaay asxaabey akhay ayna asxaabey idinka dabgeena naagtan horta saxan bariis waa la cunaa dhii meel ugu sii baxa malgasho akhriga soo gara bay meshan akhriga saxaabey ambalaasiga soo gara akhriga akhriga ku soo harta ana idinka faaye badan hadaa cunno saamu aalo adu hablaha ma ciya jabta soo qalaadina adii isla iga bilaabeene akhriga ku soo harte waa la baxa maato dhun caan iyo wax la daraayo tinto way ka muuqalay shukulaato waxa inta ka buuxay buufin baqsamiyaha abaay bay fiiri gaas tir gaas dadka dhubtay leeyin gaas gaas ka man qabaane fiiri gaas tir abaay hal mar fursad si asxaabta wax u sheegaan asxaabta ani inaagtan aroos markii naga soo waco oo aan soo dhigno story arooska naga soo shaqta waxna akhri ila aroos laga soo wacdo waxa lagu nacay arooska u sheeg teeda kale waxa kale u sheeg cunooga arooska dadka kale dhan cunto ma helaan igu soo dar maxaa anuu wax muulinay akhri ara sheekay dihaya arooska saqwataay sagaashan ka aroos la soo dhiga traffic arooska ayagana sariirtii dagaal ma yahay aroos hadii soo wacda hada waabili ogya dadka waab dabiicadeed waabili qara aroos ma batagee taraafiga aroosiga goymiya leedahay tii aroosiga tortii arooska laga yaabo inay maxaa la yiraahdaa torta aroos ana ka dib geenaay habada aroos inta yarta oo aroosada arooska torta af isu gudnaayaan ay baxayaan kaamirada muuqa dhumaan kale suugay ah yeele zam warfoona diriska aan bitkiido torta ma arkaa asxaabey waxa isma jiraan baa waay anaga san laakiin iyada aniga iimaan darna baa waxa sheegay naagta sabu saarte aroos xaaladda ka sinab jaadi lug soo duubtay asxaabey waxa idii sheeg hadaan ku fashil niciimo u sheega baa u sheega wixii waxa ka aroos aad insaasho ka soo xadeey waa ka shibe naagaa wani tugni wada aad wala
Video ka iyo video yaal oo ka xiiso badan taa ku kulmeena macsalaama. Sidee ayaan la baay.